الحمد لله وكفى وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، وحن كل حجرنا مالمه فضيق بناء خير كبناء طبعا كهري بشد الحجة النبي صلى الله عليه وسلم كل شيء عمل للسماء يوم المها وقفض بضن إن إيجيهين إلى بشد بلوغ يدي إلى ما أنتوا يبشي سديت تهي أيام تدل كاسي صو الني ضي تهي صان للصومة ضي تهي صدق الله بحصدو هذي تهي ذكر إله يحس كيسة ضي تهي قرآن لآخريو هذي تهي خلق إله إحسان الله السماء عبادات كنوع يضو ذك لدوان إلهي تبارك وتعالى هنا أقبله وحا إن أرد من بري وأهمال انت سقالات بشا ذي الحجة ويوم عرفة مالمها إلهي تبارك وتعالى أقوى وين بكم تهي إلهي بات تبارك وتعالى صمد الصك أسود قصيدا النبي الشيخ صلى الله عليه وآله وسلم مركزو إلهي وحودا بدافع مالك إسقى الخلق أن لترين كرين إسقى أكسوية ملائكة إلهي بربي وحو أقوفنا تبارك وتعالى خلائق تبنك عرفتها جن. لأن بروا مالنت أي حجيد عرفة استاجيان ما أنت نوا وحي أسي السعودان واستاجيان من أي تاجيان عاوي بريان برين عرفة للشراء بنك عرفة لتاجي دتك أن عرفة تجين وأن حجك تجين وأن شانس كاهلين نبي وحي أوتشي ذي صلوات ربي وسلام عليه أعمال كلو فربضن وأي كم التهي إن برين للصوم والنبي صلى الله عليه وآله وسلم وحيري صون كما لنت عرفه الله تبارك وتعالى وحن كرتشين يا حساب سنية إنه يقول رافو أما أقول رافو دم بيجي سنة كي هرة هي دم بيجي سنة كصوص على مال إنسان كت إنه إلهي تبارك وتعالى أنت سو الذنوب كل رافو وفضل إلهي وليس على الله بعزيز إلهي تبارك وتعالى أدمي سدو دون وحصية سدو دون وحوجي ذي وحجي والله يابل ما سيداس درادت صونكي أن صوّدني إن أن كُخَّتِمْنُ مالنكا بريئة صونكيسة معنى وين بينوغو فردداء وصن مالنكا إن الداف حتى دتكي أن صومين وان هرأي أصومين مالنكا سيئنه كُتاك سدانو صومان سي چانسكا يوغفا إيديستان أما مالنكوا سبتي سبتي صون سنة أمال صومي كرا جوابتو وها نبي جنة كسر قنطه صلوات ربي وسلامه عليه. أدلوا عدد وبخاري مسلم كسر قن أو سنن كي مسانيد كسر قن أي نبي جو كعدة صلى الله عليه وآله وسلم ما إنك سبت إذا صن سنة إلا صومي كريه. وحنا كم إذا حديثك في صحيح البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة نبي جو حجر صلى الله عليه وآله وسلم مركو كهل لهي ما إنت شم عدا إن صن لجو خاسيل نبي قوحي صلى الله عليه وسلم ما ننت جمعة أمدكين يوسا صوم إلا إنو مالك كهر يلا الصوم وخميسة أما مالك كدن بي يلا الصوم ومعناها السبت دا وحديث بخاري مسلم كويال من حديث أبي هريرة ما ننت السبت دا يجمعة هدين لإسراعي نبي محمد صلوات ربي وسلام عليه من نص صريح أيه كأقل هذا إلا صوم كريه وكذلك حديث الجويرية يسجن في صحيح البخاري النبي صلى الله عليه وآله وسلم حوصق للجويرية بنت حارث أيضا صوما ما لنش معها مركز وحو كويري شالي ما صنت خميس تيواي وحيتر مايا بري مدوني يسايا ما كتلا قشنتا إنات صنته وحيتر مايا أفرب النبي كويري صلى الله عليه وآله وسلم هذه آذن بري أو صبت أنا صومين أو جمعة كدرين خميس تيكور ريسين آدم سو سومين أو أي جدا دادو تهيون أن تجمع هذا كلية صنطو أفر بنبي كوير صلى الله عليه وآله وسلم وهي أفر تمر لأن وحوية لما أقول مالين كتجمع هذا إن صن لغو خاص يالو هبين كتجمع هذا عبادة خاص إن لغاقر لغو عبادة لما أقول نبي قد ديدي صلى الله عليه وآله وسلم ساس دراديد بنبي صلى الله عليه وسلم وحوية لهدي آد بريو صبتي اللي سوميسو لما لها وآله صلوات ربي وسلامه عليه ودليل عد
sidoo kale to intaasoo dhan xadiid ka wada cadba rasuulkeena ka sugan sallallahu alayhi wa alihi wasallam oo tilmaamaya ama sheegaya maalmaha soonkiisu ugu badnaa inayba ahaayeen sabtida iyo axadda. Waa xadiidka ay soo saareen ahlu sunanka iyo axmed iyo geyrkooda ay soo saareen min xadiidi ummi salama radiyallahu ta'ala canha. Kurayb ninka la yidhaahdo ibn cabaas mawlihiisa aha ayaa wuxuu leeyahay waxaa i diray cabdullaahi ibn cabaas iyo waxaa i diray rag kaloo saxaabada ka mid oo la joogay baa i diray, waxay ii direen xaaskii nebiga ummu salama, waxay igu yidhaahdeen waxaad soo weydiisaa nebigu sallallahu calayhi wa aalihi wasalam maalmaha ugu badanee uu soomi jiray usbuuca, maalmahee ugu badnaa uu soomi jiray. Kurayb waa tegey, ummu salama uu u tegey, su-aashii buu weydiiyey, waxay ku tiri sabtidii axaddu nebiga soonkiisu u badnaa. Wuu soo noqday, raggii dirsaday buu u soo laabtay. Markuu u soo laabtayna wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi ummu salama waxay igu tiri oo ii sheegto nebiga iiga sheegtay soonkeedu, soonka nebigu inuu u badnaa sabtidii axadda. Arrintii waxoogaa waa aqoonsadeen, waa ka degi weyday, iyagii oo dhan baa yidhi ina keena marka, war ninkani warka uu inoo sheegay muxuu yahay, ina keena aan soo hubsanne. Waa la israacay, ummu salamaa loo tegey, waxaa lagu yidhi ninkanaan kuu soo dirnay su-aasha inuu ku soo weydiiyo, warkanna wuu nooga kaa keenay, ka waran. Waa runtii bay tiri, nebi maxamed sallallahu calayhi wa aalihi wasalam soonkiisu wuxuu u badnaa sabtidii axadda, wuxuuna dhihi jiray bay tiri nebigu sallallahu calayhi wa aalihi wasalam labada beriba waa laba maalmood oo gaaladu ay ciidaan inaan khilaafaan doonaya, yacni maalinna waa axad oo kirishtanka ciida, maalinna waa sabti oo yahuudda ciida, innagana jumcada ciidino ah, labadaa beriba ahlulkitaabka ciida, aniguna inaan khilaafaan doonaya saa darteed baan u soomayaa buu nebigu dhihi jiray bay tiri sallallahu calayhi wa aalihi wasallam. Idan soonkii nebigaaba sabti iyo axad u badnaa, lama soomi karo sabtida, xaggee ka timid marka? Ma sharcigii nebi maxamed ka dambeeyey baa jira, yaa war sharciga nebi maxamed markuu dhintay waa go'ay, wax gadaashii ka soo degay ma jiro salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axaadiistaasna waa axaadiistiisii, xadiidu junaadat alasdi baa ka mida nebigan u soo gallay buu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, annagoo kooxa oo sooman maalintuna ay jumco tahay, markaasuu nebigu cunto hortiisa taallay, cuntadan cuna buu yidhi, waan soomannahay baan idhi, shalay ma soonteen oo khamiis tahayd maya, beri oo sabtida ma soomi rabtaan maya, afuura buu nebigu ku yidhi sallallahu calayhi wa aalihi wasallam. Sidaas daraaddeed axaadiista nebiga sallallahu calayhi wasallam ee ay culimmada qaarkood ku sheegayaan inay mutawaatir tahay sida ibnu lqayim oo kale ee uu soo arooriyey, abu jacfar altaxaawi iyo abubakar alathram iyo culimmadu soo arooriyeen ee nebigu sallallahu calayhi wa aalihi wasallam ummadda ugu jideeya soonka sunnaha ah, kulligood sabti way geli karaan. Bisha muxaram soonkeedoo nebigu jideeyey sabti waa geli kartaa, bisha shacbaan oo badankeed nebigu soomi jiray waxaa ku jirta sabti baa ku jirta, maalmaha cadcad oo bil walba saddexdaa beriye laga soomayo sabti iyo axad bay ku hagaagi karaan ama sabti bay ku hagaagi karaan. Wahaakadaa axaadiista marka laysu geeyo sabtida sheegaysa in la soomi karo, ibnu lqayim calayhi raxmatullah wuxuu leeyay waa axaadiis aan la tirin karo oo leh iyadana xadda tawaaturka gaadhay waayo, macnaheeduna waa sariix, sugnaanteeduna waa mutawaatira. Xaggee hadalka galay marka? Aan u nimaadna marka xadiidka dadka qaarkood ay ku dhageen oo maalinta soonk sabtidaa soonkeeda ay ummadda ugu diideen yayse yihiin ha lays weydiiyey, tanaa mudan inaan isdul taagno. Hal xadiid baa soo arooray, xadiidkaasi wuxuu ku yimid oo warinaya a'imada xadiidka qaar ka mid a, waana xadiidka sammaa laga wariyo, marna cabdullaahi ibn busri baa ka wariya, marna walaashii buu ka wariyaa, mar habaryartii buu ka wariyaa, mar abu umaama laga wariyaa, siyaabo kala gedisan buu xadiidku ku yimi. Xadiidkaasi waa xadiidka dhahaya nebigu sallallahu calayhi wa alihi wasallam wuxuu yidhi ha soomina maalinta sabtida ah ilaa soon waajib oo farad ah mooye, haddii aad weydaan wax kalood afka gelisaan laan cinab ah, laan cinab ah ama geed maydhaxdii mooyaane wax kale haddaad weyda xataa afuroo cun, yacni rug oo calali.
ma hasoomina maalinta sabtida ilaa soon laydinku waajibiyo waajiba mooyaane. Xadiidkaas weeyaan xadiidka dad badani ay hadda wakhtigan la joogo ay aada u ithaaraynayaan oo ay ummadda soonka kaga jabinayaan oy diidan yihiin in sabtida la soomo. Xadiidkaasi markii loo noqdo culimmadii cilmigan looga dambeeyey, selafkii qarnigii koowaad, qarnigii labaad, saddexaad, maxay ka qabeen culimmada? Marka dib loo laabto, in badan oo ka mid a xadiidkaasi waxay leeyihin wax jira maaha. waxaa ka mid a imaamkii jaliilka ahay alimaamu zuhri oo wakhtigiisii fiqhiga iyo xadiidkaba loogu noqon jiray, ummadda ugu laaban jiray, alimaamu zuhri oo raggii xadiidka nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam cumar ibnu cabdilcasiis u xil saaray qoriddiisa ahaa, ninkaasi wakhtigiisii joogay xadiidka waa inkiray. waxaa ka mid a alimaamu lawzaaci calayhi raxmatullah, imaamu ahli shaam, xadiidka iyo fiqhigaba looga dambeeyey wakhtigiisii iyo zamankiisii, oo isaguna qarnigii labaad ah xadiidkaasi wuxuu yidhi wax jira maaha, isaguna waa inkiray, waan qarin jiray buu yidhi ilaa u faafay. waxaa isagana sidoo kaleeto xadiidka yidhi waa been, waxba kama jiro. alimaamu maalik, imaamu daarilhijra, imaamkii madiina iyo xijaaz, ee isagana fiqhigii iyo xadiidkaba looga dambeeyey qarnigii labaad, asaguna wuxuu leeyay waxaa dhihi qarnigii labaad wuxuu leeyahay wax jira maaha, waana been buu leeyay. culimo badanay halkaasay mareen xadiidku ma jiro. yaxya ibnu saciidin alqataan, imaamkii qarnigiis labaad, isagana noolaa aakhirkiisii dhintay, oo isagana xadiidka iyo fiqhigaba raggii looga dambeeyey ah, wuxuu yidhi xadiidkaasi wax jira maaha, waa inkiray, wuu qarin jiray, wuu iska ilaalin jiray, si imaamu axmed caleyh raxmatullah uu ka warinayo. a'immada waaweynee qarnigii labaad way diidi jireen xadiidkan wax jira ma jira idii jireen. su'aal baa isweydiin la marka, war quruunta hore xadiidkan inay ku camal falaan maxaa u diiday? mase la fududaysan karaa mawaaqiftoodii iyo meeshay xadiidka iska taageen? qarnigii saddexaad markii lasoo gaadhay ayaa culimmada qaar ka mid a xadiidka ay yidhaahdeen waa sugan yahay, laakiin markay way sugan yahay dhaheen ba waxay isku dayeen inay iswaafajiyaan axaadiista hore mutawaatirka ee sheegaysa maalinta sabtida in la soomi karo iyo kan keligii ahee diidaya, inay iswaafajiyeen bay markaa isku dayeen, waxayna isku waafajiyeen hal suura ah. suurada ay u badan yihiinay isku waafajiyeen waxa weeye, xadiidka dhahaya maalinta sabtida lalama soomi karo wuxuu khaas ku yahay oo macnihiisu yahay haddaad maalinta sabtida soon ula qasato ood keligeed soomayso, ama haddaad jumcada la soonto ama axadda la soonto, ama in badanoo iyaga ka mid a say qabaan soon aad soomi jirtay ku hagaago, markaasi waxay leeyihiin lama diidin, xadiidkanna kuma saabsana. axaadiista kale bannaysay baa ku tusaysa saasay isku waafajiyeen, say u badan yihiin, sida imaamu tirmidi, ibnu khusayma, ibni xibbaan, bayhaqi, in badanoo a'immadii fiqhigii iyo xadiidka ka mid a waxay mareen inay bal iswaafajiyaan labada xadiid, kan marka la yidhahdo waa sugan yahay. sidaas daraaddeed in la yidhaahdo sideedaba lamaba soomi karaba, waxaan farad ka ahayn lama soomi karayo, xataa haddaad jumcada la soonto, xataa haddaad axadda la soonto, xataa hadday carafa ku hagaagto, xataa hadday maalin kale ku hagaagto, sinaba looma soomi karayo. waa qowl shaad ah oo tabar daran oo rag dambo gadaal ka yimidi ijtihaad ahaan ay u yidhaahdeen, laakiin ma aha madhabkii salafka iyo a'immadii salafka iyo fuqahadii iyo madaahibtii afarta ahaa iyo culimmadii cilmiga laga soo gaadhay madhabay mareen ma aha. sidaas daraaddeed hal xadiid oo isaga laysku haysto sugnaantiis, macnihiis iyo dilaaladiisana laysku haysto, labadaba lagu muransan yahay in ummadda soonkeeda loo jajabiyo oo intaasoo fadiilo a loo dhaafiyaay, wax diin iyo caqliya ma ah. ruux hadduu isagu qabo isagay khusaysaa, laakiin wax weeyaan mas'aladu waa mas'alo waadixa, waana mas'alo cad. soonkiina ha jabinina, cibaadadiina dhammaystirta, sabtidiina sooma, soonkii hore sii wadeen ku darsada, kii xataa aan horay u soomin sabtida ha soomo, lianna keligeed uma qastaye carafuu u soomayaay sabti keliyata maa, qasadkiisu sabti soon ma aha, laakiin qasadkiisu waa carafo soon, sabtina kuma weynaynayo. nebiguna waa soomi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sidaan soo caddaynay, bal soonkiisaa u badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. marka tashwiishka iyo cibaadada yaan laydinka tashwiishinine, baxthiga intaa ka badani maqaamku ma saamixi karo. xalayna muxaadaradii waa kaga hadallay faahfaahin ciddii u baahan, halkaasay ka heli kartaa. marka soonka iyo cibaadada iyo taacada iyo khayrka ha la siyaadsado, hana la badsado,
hana lagu khatimo maalintii ugu dambeysay wey maalinkaasi jaaniskeeda hada yicina sallu wa sallimu ala khatami al-anbiya'i wal mursalin allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in warda allahumma an as-sahabati wa at-tabi'in wa tabi'ihim wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ad-din allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-tuqa wa al-'afafa wa al-ghina ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا اليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك